filimkan waxa uu ku bilaabanayaa guri ay dad badan ka buuxaan, waana hal qoys, waxaana ku jira wiil la dhaho Kaafin. Hooyadiis ayuu ka dalbanayaa inuu caawin karo, ayadana waa ay ka diideysaa maadaama uu yar yahay. Waxa ayna ku dhahaysaa orod shandadaada soo habaysa oo kaliya safar isku diyaarine. Waxa uu ka dalbanayaa carruurtii kale inay caawiyaan ay borsadiisa u diyaariyaan, laakiinse waxa ay ku dhahayaan waxaa tahay ciyaal inaga tag. Wuu ka xanaaqayaa, waxa uu ugu jawaabayaa aniga ma yiri markii aan weynaadana waxaa noolaan doonaa keligayga. Kaafin waxa uu u tagayaa wiilkii adeerkiisa, waxa uuna ka dalbanayaa inuu la jifto, laakiinse waa uu ka diidayaa. Asagoo mar carruurta la jooga, waxa ay dariishada ka arkayaan nin duq ah. Waxay ku dhahayaan ninkan waa dilaa dad badan ayaana ku maqan. Kaafin aad ayuu u cabsanayaa, hal mar ninkii ayaa soo fiirinaya, ayaka dhanna waa ay ka dhuumanayaan. Guriga waxaa imaanaya ninkii biisaha, ayaka dhanna waa ay u kala cararayaan si ay u cunaan biisada. Kaafinna meel ma loo banaynayo, waa ayna dhibsanayay maadaama uu yahay wiil dhiblow ah. Sidoo kalena wiilkii adeerkiisa ahay waa uu foodanayaa, asagana waa uu ku boodayaa. Waxa ayna sidaas ku daadinayaan cabitaanadii meesha saarnay oo dhan. Qof kasta waa uu istaagaa si uu u tirtiro miiska, taasna waxaa dhibsanayaan aabbihiisa iyo hooyadiisa. Hooyadiisa ayaa wadaysa si ay u ciqaabto. Waxa ayna la istaagaysaa askarigii uu imaaday inuu hubsado inay ciyaalka ciid rabaan iyo in kale. Intaas kadibna Kaafin hooyadiisa waa ay wadaysaa kor, ayayna ku soo xiraysaa keligiisa si ay ciqaab ugu noqoto. Waxa uu bilaabayaa inuu ka raali geliyo hooyadiisa, laakiinse ayada ma aqbalayso. Waxa ayna ku adkaysanaysaa inuu meesha jifto keligiisa caawo. Waxa uu ku dhahayaa aniga ma rabo wax qoys ah, waxaana rabaa inaa keligayga noolaado. Hooyadiisna waxa uu ku dhahayaa ma rabo inaa ku arko noloshiidana ka bax. Ayadana waxa ay ku dhahaysaa maalin ayaa ka qoomameyn doontaa hadalkaas. Asaga keligiisa ayuu bilaabayaa inuu sariirtiisa aado uuna jifto. Waxa uuna rabay inuu keligiisa noolaado. Duufaano ayaa guriga banaankiisa ka bilaabanayaan, heer waxa ay gaartay ee jabta laantii geedka. Filadii korontadana waa ay go'day. Hooyadiisana waxa ay soo kicisaa maalinkii xigay iyadoo qaylinayso. Maxayl waxa ay ka daahirbaan diyaaradii ay raaci lahaayeen. Dhammaantoodna guriga waxa ay ugu dhex wareegayaan sidii mas madax laga dilay. Ugu dambeyntiina waxa ay soo qaadanayaan boorsadahooda, waxaana sugayay gaari banaanka yaalo si uu eleborka uu qaado. Wiilkii diriskooda ahayna waxa uu la sheekaysanayay darawalka gaariga, ilaa markii dambe wiilkii yaraa uu gaariga dhex galay. Ayaka dhanna waxa ay fuulayaan gaariga, way istirinayaan. Wiilkii diriskooda ayayna xisaabta ku darsanayaan, ayagoo u malaynayaan inuu yahay wiilkooda Kaafin. Kadibna dhammaantoodu waa ay raacayaan ilaa markii laga reebo wiilkii yaraa oo ka soo degtay gaariga. Waxay aadayaan eleborka, waxa ayna ka gaarayaan garoonka intaysan diyaaradda duulin. Kaafinna maskiinka waxa uu joogay gurigiisa asagoo keligiisa ah. Markii uu soo kacana waxa uu arkayaa guriga oo cidlo ah oo welibana asaga keligiisa uu joogo. Waxa uu u qayli dhaamanayaa hooyadiisa, laakiinse qofna ma maqlayso. Isla waqtigaasna aabaha iyo hooyada waxa ay saarnaayeen diyaaradda welibana VIP-da. Carruurtii kalena waxa ay joogeen qaybta dambe ee rakaabka. Kaafinna guriga ayuu ka raadinayaa qof joogo bis ma arkaayo. Markii uu guriga banaankiisa imaadana waxa uu arkayaa gaariga waalidiintiisa oo yaalana keligiisa. Wuu fikirayaa waxa uuna dhahayaa qoyskayga oo dhan waxaa loo waayay hadalkii aan dhahay darteeda. Waxa uu noqonayaa mid faraxsan maadaama la waayay ciddiisa oo dhan. Wuu boodboodayaa, waxa uuna bilaabayaa inuu dheelo. Waxa uuna TV-ga ka shidanayaa barnaamijkii uu jeclaay oo hooyadiisa ay u diidi jirtay. Kadibna waxa uu cunayaa cuntooyinkii macaanaa ee laga qari jiray. Aan bal aadna hooyadiisa oo diyaaradda saarnayd ayadoo dhahayso ninkeeda, waxaan dareemayaa wax uun inaa soo iloobay. Ninkeedana waxa uu weydiinayaa inay kasoo tagtay bal gaaskoo shidan, amase ay kasoo tagtay albaabka guriga oo furan. Isla markaasna waxa ay soo xasuusanaysaa inuu Kaafin saarnaay guriga qaybtiisa kore, weliban asaga keligiis ahna ee kasoo tagtay. Isla waqtigaasna Kaafin waxa uu ahaa mid guriga dhexdiisa ku ciyaaray ilaa markii dambe uu ka baxay. Wuuna ka aadayna guriga banaankiisa. Hooyadiisna waxa ay ku dhaysay shaqaalada ha sameeyo duuliya wax kasta uu awoodo. Dadkii ku hareeraysnaa oo dhanna waxa ay bilaabayaan inay niyad u dhisaan. Laba nin oo tuuga ah ayaa waxa ay taagnaayeen wadada. Waxa ayna weydiisanayeen guriga uu joogay Kaafin. Waxa ayna ogaayeen inaysan qofna ku jirin ee safar aadeen. Waxa ayna rabeen inay galaan oo ay xadaa. Markii uu arkan waxa uu bilaabayaa inuu shido nalalkii oo dhan. Markii ay arkaan ayakana waa ay ka cararayaan guriga. Waxa ayna ku fikirayeen inuu weli qof joogo. Kaafinna waxa uu ahaa mid cabsanaya. Waxa uuna ku dhuntay sariirta hoosteeda. Waxa uuna ku dhahayaa naftiisa, aniga miyi qof cabsanaya, waxaan ahayna geesi, waana inaa ayaka iska celiya. Waa uu baxayaa. Waxa uuna istaagayaa wadada si uu u tuso inuu cabsanaynin. Bis ma arkay hal qof oo wadada taagan maadaama ayaka ay carareen. Hal mar waxa uu arkayaa odaygii diriskooda oo duq ahay. Kaafinna gurigiisa ayuu orod ku soo gelayaa asagoo cabsanaya. Waxa uuna gelayaa sariirtiisa hoosteeda. Hooyadana markaas waxa ay tagtay wadankii ay u socotay. Waxa ayna wacaysaa taleefanka gurigeeda. Bis ma dhacay kadib markii ay go'day korontada. Kadibna waxay wacaysaa booliiskii xafadeeda joogay. Waxa ayna ku dhahaysaa waxaan kaga soo tagay wiilkayga guriga, welibana asagoo keligiis ah. Marka qof ha aada ahana u tago. Askartiina waxa ay ku fikirayaan inay ku ciyaarayso maadaama aysan jirin hooyo kasoo tagaysa cunugeeda oo iloobayso. Ayadana waxa ay go'aansanaysaa inay dib ugu laabato, laakiinse nasiib darro ma helayso diyaarad baxayso, waana inay sugtaa labo maalin kadib markii ay dhammaatay ciidda. Hooyadana waxa ay go'aansanaysaa inaysan garoonka ka bixin ilaa ay ka hesho diyaarad baxayso. Kaafinna ma ka qasnayn, waxa uu ahaa mid qubaysanaya. Waxa uuna isticmaalayay alaabihii dadka waaweynka loogu talagalay. Waaba asagoo ahaa ninkii loo qabay jiray oo yaraay. Waxa uu isku dayayaa inuu kasoo dejiyo kubad saarneed armaajada korkeeda, laakiinse waa ay la jabaysaa. Maktabadii oo dhanna waa ay daadanaysaa. Waxa uuna arkayaa lacagtii uu ka qarinayay wiilkii adeerkiisa ahay. Wuu qaadanayaa. Waxa uuna aadayaa supermarketka si uu wax badan u soo iibsado. Bis waxa uu ku dhex arkayaa odaygii duqa ahay ee uu ku baqi jiray, uuna u malaynaa inuu yahay dad dilaa. Wuu ka cararayaa. Ayakana waxa ay ku fikirayaan inuu ka xaday supermarketka wax. Wiilkii meesha ka shaqeynaya ay arkayaan waa uu bursanayaa. Sidoo kalena waxaa bursanaya booliiskii oo dhan. Bis asagana waxa uu awoodayaa inuu ka baxsado, laakiinse tuugadii
kadib waxa ay xadayeen guriga diriskoodii ahay waxayna ka tageen tubada guriga oo Faransi booliska ay u ogaadaan inay yihiin isla toogadii dhici jirtay guryaha ay ku xawaar ku socdo waxa ay wadada ku dardari rabeen wiilki yaraay waa ay ka qabanayaan bariig waxa ayna ku dhahayaan yiriso wadada iska fiira duqanyahow mid ayay ka mid ahay ayaa u dhawlo cadeynaya kafana waxa uu arkay ninkii inay electisa ifeyso tuugii hari ahayna waxa uu la yaabayaa eegmad cunuga waxa uuna bilaabayaa inuu gaariga soo daba dhigo kafana waxa uu dareemayaa midas waxa uuna bilaabayaa inuu ka cararo ilaa markii dambe uu ka galay guri meeshii ku yaalay tuugadiina waa ay weynayaan waxa ayna bilaabayaan inay iska baxaan kafana markii ay bixeen waxa uu aadayaa gurigiisa isla tuugadiina habeenkii waxa ay ku soo laabanayaan guriga kafan si ay u xadaan bis waxa ay darisada ka arkeen in guriga ay joogaan dad badan waxa ayna go'aansanayaan inay iska baxaan si ay u xadaan mar kale kafana waxa uu ahaa mid dhaqaajinaya sawirada bombilaha si ay guriga ugu muuqdo inay dad badan joogaan kafan waxa uu dalbanayaa biisa markii loo keenana waxa uu TV-ga ka shidayaa cod cabsi badan ninkii biisada keenana waxa uu u maleynayaa codkaas inuu ka imaanayo qof guriga ku jiro waa uuna cabsanayaa lacagta ayuu qaadanayaa meesha ayuuna ka cararayaa kafan hooyadiisna waxa ay ugu dambeyntii heshay inay booskeeda ka iibsanayso waxa ayna siinaysay lacag iyo dahabkeeda iyo wax kasta ay ka dalbanayso naagtiina waa ay u dhalo cadeynaysaa wiilkeedana waxa uu saacadaas fiirsanayaa sawirkii qoyskiisa waxa uuna dhahayaa mar dambe ma dhihi doonin hadalkaas mana dhibi doonana waalidiinteeda waxa uu bilaabayaa inuu iska jiifto waxa uu soo kacayaa subaxdii xigtay markii uu qubaystana waxa uu aadayaa supermarketka si uu u soo adeegto mar kale kaashiyaradana markii ay aragtay inuu keligiisa yahay waxa uu ku dhahayaa hooyadii waxa ay saaran tahay gaariga bannaanka yaalo aabbahiina waxa uu jiraa shaqa anigana waxaan ahay halkiisa cunug oo keliya waxa uu siinayaa kaarka aabbihiisa si ay lacagta ugu jarato kadibna waa uu soo qaadanayaa adeega guriga ayuuna soo aadayaa waxaa arkaynaa tuugada ayagoo la yaaban sababta aysan gurigan qofna u joogin xalayna ay u buuxeen mid ka mid ah ayaa aadaya guriga si uu u jeekimo kafana waa uu arkayaa waxa uuna TV-ga ka shidayaa nin xabada ridaayo albaabka agtiisa ayuuna baaruud ku qarxinayaa tuugadiina waxa ay bilaabayaan inay cabsadaan oo ayna ka cararaan guriga hooyadiisna isla saacadaas waxa ay joogtay garoonka waxa ayna rabtay inay raacdo diyaaraddii ugu dambeysay si ay wiilkeeda si dhaqsi leh ugula kulanto laakiinse nasiib darro waxaa lagu dhahayaa diyaaraddii waa ay baaqatay maadaama lagu jiro maalmaha ciidda waxaan u imaanaya mid ka mid ahay dadka oo ka tirsanaayna koox waxa uuna ka dalbanayaa inuu hore usii kaxeyn karo maadaama uu u socdo meeshay u socoto ayadana waa ay u mahad celinaysaa waa ayna ka ogolaanaysaa welibana ayadoo faraxsan oo wejigeeda dhoolo cadaynta ay dib ugu soo laabatay aan bal aadan tuugada waxa ay weydiisanayeen guriga kafin waxa ayna rabeen inay arkaan qofka ku jiro ilaa markii dambe ay ka arkeen kafin oo kasoo baxaya oona jaraya geedka kafin guriga ayuu gelaya waxa uuna bilaabayaa inuu qurxiyo geedka tuugana kafin waxa uu ka fiirsanayaa darishada albaabka kafinna waxa uu ka arkayaa meel waxa uuna bilaabayaa inuu u yeero hooyadiisa si ay u malayaan inay joogto hooyadiisa bis tuugadii waxa ay ogaanayaan in wiilka keligiisa yahay uuna u jilaayo waxa ayna ku heshiinayaa labadooda inay habeenka u soo laabtaan si ay u dhacaan guriga kafinna waa uu maqlayaa waxa uuna bilaabayaa inuu cabsado habeenkii ee la gaaraya kafinna waa uu soo baxayaa nin ay wadada ku arkaya waxa uuna ku dhahayaa waxaa rabaa inay ciddeeda ii soo laabtaan ninkiina waxa uu siinayaa shukulaato kadibna waa uu ka tagayaa kafin wadada gurigiisa ayuu ku soo laabanayaa waxa uuna arkaya deriskooda oo faraxsan oo isla ciidaayo waxa uuna ka qoomamaynayaa hadalkii uu hooyadiisa ku dhahay waxa uu aadayaa meel keligiisa ayuuna fadhiisanayaa waxa uuna u imaanayaa ninkii duqa ahay uu ka cabsan jiray waxa uuna ku dhahayaa ciid wanaagsan wiilka yariiska ahow waxaa jirtay gabar saarneed masrax waxa uuna ku dhahayaa gabartaas yariiska ah waa wiilkayga gabartiisa isku da ayaana tihiin ayadii adiga haddii ay macquul tahay marka igu soo salaam ayada anigana ma ihi qof sharlow ah sida ay dadka ii malaynayaan haddeetana uu intii u imaaday inuu dhegaysta gabarta uu abuwaha u yahay ayadoo haysiiso maadaama uusan arkin maalmaha caadiga ah aysan salaana ka dhexeynin asaga iyo wiilkiisa sababto ah wiilkiisa ay isdagaaleen waxa uuna ku dhahayay mar dambe ma rabo inaan arko wejigaaga maalinkaas kadibna midkood midka kale ma uusan la hadlin kafina waxa uu ku dhahayaa maxaa ula hadli weysa wiilkaaga asagana waxa uu ugu jawaabaya aniga ma rabo inaan la hadlo waxaana ka baqayaa inuu icaayo kafana waxa uu ku dhahayaa wiilkaaga asaga xataa waa uu rabyaa laakiin waa uu ka cabsanayaa midaas bis haddii adiga u tegtid oo la hadlisidna waxa huwaa inuu hab ku siin doono waana inaad wiilkaaga u tegtid oo cabsidaadana aa burburisid ugu yaraanna waxaa awoodaysa inaa aragtid wiilkaaga gabartiisa wuu salaamayaa waa uuna istaagayaa waxa uuna soo aadayaa gurigiisa kafan waxa uu go'aansanayaa inuu difaaco gurigiisa oo cabsida qalbigiisa ku jirtana oo bannaanka u saaro waxa uu bilaabayaa inuu diyaarsado waxyaalo badan si uu tuugada iskaga celiyo tuugadii ayaa imaanayaan waxa ayna bilaabayaan inay istaagaan albaabka waxa ay bilaabayaan inay kala hadlaan albaabka gadaashiisa ay koo rabaan inay ka cabsiyaan qorigii carruurta ay ku ciyaaraan ayuu soo baxsanayaa mid ka mid ah ayaka ayuu lugta ugu dhufanayaa xabad ninkiina waa uu xanuunsanayaa maadaama uu qoriga u dhowaay kii kale ayaa madaxa kasoo taagana albaabka si uu uga cabsiyo kafen bis xabad ayuu madaxa ugu dhufanayaa waa uuna xanuunsanayaa ninkii waa uu ooynayaa odaygii kale ayaa waxa uu bilaabayaa inuu aaday jaranjartii kale si uu u fuulo bis waxa uu ka sabir raxanayaa saliiddii uu ku daadiyey kafen jaranjarta waxa uu isku dayayaa inuu istaago oo dhar mar fuulo laakiinse ma awoodaayo ninkii kale ayaa bilaabaya inuu asagana sameeyo laakiinse waa uu soo dhacayaa bis waxa uu awoodayaa inuu ku qabsado albaabka bir wuu furayaa waxa uuna bilaabayaa inuu galo guriga waxa uu arkayaa xariga nalka lagu shida markii uu jeedana waxaa kusoo dhacaya feero kulaal badan waa uuna dhacayaa odaygii saaxiibkiis ahayna waxa uu awooday inuu soo fuulo jaranjarta waxa uu bilaabayaa inuu albaabka furo laakiinse gacanta ayaa ka gubanaysa kadib markii uu jafan ku shiday dab tuugii kalena saacadaas waxa uu fuulayaa jaranjarta qaybta kore si uu u aado biskooladii uu kafan u dhigay ayuu ku socon weysnaa waxa uuna ku istaagayaa musbaar mar kale ayuu dhulka ku dhacay asagoo ooynaayo odaygii kalena waxa uu kasoo qoortayay albaab
albaabkii kale markii ugu horeysay uu albaabka furayna holacay u jeedaya asaga ayaa isgubaayo uu soo cararaya waxa uuna bilaabaya inuu madax la galo barafka waxa uu soo istaagay asagoo xanaaqsan waxa uuna bilaabaya inuu soo weeraro cunuga sidii uu ordayna madax waxa uu la galaya bac ay ka buuxaan maadada dhageyso kadibna dufta doorad ayaa ku soo shubmaysa oo aynu ku dhageysaa tuugii kalena saacadas waxa uu ka soo galay darajada weyn markii uu soo galayna waxa uu ku istaagay dhalooyin uu dhulka ugu daadiyay wiilka odaygii ayaa u imaanay labadooduna waa isla hadlayaan ayagu xanaaqsan waxa ayna bilaabayaan inay socdaan laakiinse dhulka ayay ku dhacayaan hal mar kadib markii uu ku istaageen gaariyaasha yaryar ee dhulka daadsanaay kafan ayaa u imaanaya waxa uun ku dhahay halaamin igu filanta mise waa idiin sii wadaa ciyaarta labadoodana ayagu xanaaqsan waxa ay bilaabayaan inay soo bursadaan kafan waxa uun ku soo ridayaa wiilka rinjiga kii dambe ayaa madaxa ugu dhaceysa markii uu fiirin maagana kii hore waxa uu ku soo dhacay mid kale dhicitaankii uu dhacayna waxa uu ku weynayaa ilagtiisa daabka ahayd waxbadse waxbeel ayay leedahay isla waqtigaasna kafan waxa uu wacayay booliiska si uu u sheegay in laba tuuga ah ay ugu jiraan guriga ayagana markii ay maqlaan waa ay soo bursanayaan waxa ayna ku dhacayaan dabin uu u dhigay bismid ayaga ka mid ah ayaa waxa uu awoodayaa inuu lugta ka qabsado kafan kafanna iskama waalay waxa uu soo qabsanayaa carcara waxa uuna afka ka saarayaa ninka kadibna kafan waxa uu istaagayaa darashada waxa uuna qabsanayaa xariga waxa uuna sidaas ugu baxayaa guriga waxa uuna aadayaa guriga ka dhisan geedka tuugadiina waa ay ka soo daba fuulayaan waxa ayna bilaabayaan inay sidiisa oo kale ay sameeyaan markii ay ka soo tageen guriga ayna soo gaarin asagana waxa uu bilaabayaa inuu jaro waxa ayna ku dhacayaan dhulka labadooda intaas kadibna kafan waxa uu bilaabayaa inuu carara ayagana waa ay soo bursanayeen waxa uu geli maagaa guriga diriskooda ayagana waxa ay awoodayaan inay qabsadaan meesha dharka la surta ayay sida dharka camal usturayaan laakiinse ninkii diriskiisa ahay ayaa ka soo gaarayo waa uu dilayaa waxa uuna ka wadanayaa kafan isla waqtigaasna booliiska ayaa waxa ay imaadeen guriga waxa ayna qabanayaa labadii nin ee tuugada ahay kafanna waa uu ku farxayaa wixii uu ku sameeyey ayaka gurigiisa ayuu dib u habeynayaa waxa uuna ka dhigayaa sidiisa hore waxa uuna diyaarsanayaa cuntada waxa uuna sugayay waalidiintiisa hooyadiisna mar kale ayay noo soo muuqanaysaa waxa ayna gaari la saarneyd kooxdii soo waday waxa ayna ku dhahayaan adiga waxaad tahay hooyada adduunka ugu xun maadaama aa soo ilowday cunugaaga yariiska ah hooyadiina waxa ay ku dhahaysa aniga waxaan ahay hooyada adduunka ugu xun waxaana ka soo tegay wiilkayga oo soo iloobay waxa ayna ahayd inaa wiilkayga ka taxadara maysan ahayn inaa soo iloobo ninkii kooxda watay ayaa niyadda u dhisaya waxa uuna ku dhahayaa anaga xataa kula mid ayaan ahay waa wareegnaa sidaas ay tahayna carruurteenna mala kulanno waxa uuna ugu sheekeynayaa mowqifyadii adkaay ee uu soo maray bisidii oo kale ayay noqonaysaa mana loo jawaabayo waxa uuna bilaabayaa inuu iska fiirsado sawirka qoyskiisa laakiinse isla waqtigaas hooyadiis waxa ay soo gaartay guriga waxa ayna bilowday inay furto albaabka gurigeeda asagana waxa usoo carfaysa hooyadiisa waxa uuna bilaabayaa inuu kasoo degtay jarajarta asagoo ordaayo markii uu arkayna waxa uu siinayaa hab markii uu weydiiyeyna dadkii kale ma iga fikirayaa miyaa waxa ay ku dhahaysaa waa ka soo tegay intaysan hadalkeeda dhammaynina waxa ay arkaysaa qoyskii oo dhan oo gadaasheeda taagan hab ayay siinayaa wiilkooda ayagoo welibana faraxsan maxayl markii ayada ay soo baxday isla maalinkiiba ay ka soo doobaxeen waxa ayna ku farxayaa markii arkay wiilkooda inuu awooday inuu kasoo iibsado subermarketka alaabo aabbiisna waxa uu arkay iligtii dahabka ahayd oo dhulka taal waa uuna soo qaadayaa waxaana lahay ninkii tuuga ahay kafan waxa uu fiirinayaa darashada waxa uuna arkayaa odaygii duqa ahay oo hab siinaya wiilkiisa kadib markii uu u soo laabtay odaygiina waxa uu kusoo fiirinaya indha ay ka muuqdaan farxad waxaasoo dhanna waxa ay ahaayeen dardaarankii uu siiyey kafan darashada ayuu ka salaamayaa waa uuna ugu mahadcelinayaa kafanna waa uu farxayaa filimkan waxaa idiin qoray kabtan maajid waxaana codeeyay cabdilxaliim cali waana aniga waxaa habeeyey oo aadhid gareeyey isla kabtan maajid haddii aad ka heshay muuqaalkan laag saar hana iloobin inaa youtubekeena khulaasada filimada aa sabskrib saaratid si ay ku soo gaaraan muuqaalada joogtada aa soo dhigayno filimkana magiciis waxaa lahaa home alon waa inuu muuqaalkan iyo muuqaalka xigo macasalaama.